السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا حقي ما هي قدرت مدنو ملك الصعدة فادون ذي دعال دبت في الجبتان سبح ونكس نقلبنا في الجبتون أكسن وقت كستا أوي من طايبة ونكسن كسو دوادة ونحمد الانبيي أما أبي ذي مركز تي قول كستا إيه ولي بحل كستا بح أرلو ببرتين وحان دي مودا بوليس كاح من قبلية في أساسي خاتمو كارهان عسينو دي مقاربة لسعانود أيا قعانتو كبيري لبق قاري أو لغسو نعي مجال البدن وقدم بين بابورتي إيه النمانكي موريان تها إيسو نعيبا كعانت أي كوبيجين وقدم بين وحلو علي بدكيس كلاها بابورتا وقال إيه وربحين أيا ربك ولا حالك بين عكلنا أهل اليوم ودو مدحوني في فورك أي دولة فدرة الصومالية ومحمد عبد الله الفرماتشو أيا إساقونا الشيغي إن هادي أهم لغاق قيب جالين مع مقبلتك إساسي خاتمو marka wax laga bedelayo dastuurka aysan waxba shaqeyn doonin hadaba hadii aad horey aad u dhigi jirtay farmaajo kama u jawaabin su'aashii la weydiin jiray maanta mid ka qaalisan ayuu ugu jawaabay bal muuqaalka iyo warbixintana waxaan rabaa inaan idinka daba geeyo halka muuqaalkeenna ama warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay maamulka maleeshiyaadka oo maanta keenay marya cadas cusub deegaanka boorley gobolka sanaa bal iyagana warbixinteeda iyo muuqaal cusub ayaan idinka wadaa hadaba intaynan ugu degelin sida caadadeenu ahay fadlan hadaan uga rasabtaa subscribe masoo dheer lana sii wada saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore haddii aad joogtayna oo idinka mahad celiya like to markasta waxaan u toodi degelin meel ku fog ee saaxiibo badan oo wanaagsanaysaa u tagtay salaana kumtiga hoose ayaan uga soo wadaa soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo booliska maamul goboleedka SSC qaatamo caasimadda Lascaanood ayaa gacanta ku dhigay laba gaari oo laga soo dhacay magaalada Badhan bal marka koowaad muuqaalkooda iyo waliba taliyaha ayaa inoo sharixi doona halka ay ka yimaadeen iyo waliba halka ay ka soo qabteen ciidamadu maanta taliska booliska qaybta ay ku soo qabteen saddexdaas ee sano oo ka soo dhacay gaari magaalada Badhan taliska booliska qaybta markii booliska soo gaaray wuxuu ka ogalay saddexdaas ee sano ee labada gaari ee probkis ay soo qabteen sidaan xaqaa ku yeelna gaarigaas la soo dhacay ee probuksida qamri ee natiib iyo niman ee jooga ee dhahar kala dhaxmaray oo qamri sidaan xogta ku yeelnay qabteen laamaha ee booliska ee ciidamada BNBF oo ay natiib lahaa ee gaariga loo soo dhacay waxaan leenahay cid Allaah cidii ka shaqaysa maandow runtii taliyuhu waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan baabuurtii iyo waliba saddexdeenin ee watay baabuurtana ay ka soo dhaceen magaalada Dhahar waxa uu sheegay in xurguf hore u jirtay taas oo dhex martay ciidamada BNBF iyo niman ay ku qabteen khamri markaa waday hase ahaatee baabuurtana loo soo dhacay khamrigii ay qabteen ciidamada BNBF sidaa daraaddeenna baabuurta loo soo dhacay halkana loo keenay ugu dambeyn waxa uu sheegay inay warbixinta la soo siiyey loona sheegay in baabuurtaas ay ku soo maqan yihiin informationkeedana ay horey u hayeen sidaa daraaddeenna ay ku hawlgaleen gacantana ay ku soo dhigeen ugu dambeyn waxa uu sheegay taliyuhu in loo celin doono dadkii mulkiilayaasha lahaa ee ku sugan magaalada Dhahar haddaynu ku gudubno aynu soo laabanno madaxweynihii hore ama madaxweynihii sagaalaad ee soo mara soomaaliya waa maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa si cad u sheegay in dastuurka haddii aan laga qaybgelin maamulka SSC qaatumo aysan waxba soconayn ama aysan hagaagin bal muuqaalka aanu daawanno kadib ayaynu warbixinta kale u sii gudageli doonaa khaatumo mathala qoraalku ugu dambeeyay wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay prosesska ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhaweeyay iyada nafteeda u baahan tahay in laga farmaajo waxa uu sheegay in SSC khaatumo iyo maamulka Puntland iyo waliba maleeshiyaadka argagixisada haddii aan intaba aan laga qaybgelin inaysan waxba soconayn hase ahaatee waxa uu carabka uu ku adkeeyay ama uu si toosa u carababay ama uu dul istaagay maamulka SSC khaatumo haddii aan laga qaybgelin wax shaqaynaya inaysan jirin farmaajo ayaa ku eedeeyay xasan sheekh maxamuud in uu doonayo damiciisa
inuu wax kasta uu ku meel mariyo waxa kale oo uu sheegay oo uu liba u daaha ka qaaday in dastuurka hadda la bedelayo ama wax laga bedelayo aysan ahayn qodobo ku qoran ee ay yihiin bedelitaan kale oo kor laga keenay ama ajendayaal kale ama qodobo kale oo banaanka jiray in lagu soo kordhinayo ee aysan ahayn wixii meesha ku qornaa oo wax laga bedelayo farmaajo ayaa ka digay in xadhowto halkaas wixii ka dhashaa inay dowladda federaalka soomaaliya iyo weliba madaxdeedu ay qaadi doonaan dhibaatada halkaas ka dhalata aynu ka gudubno u soo laabanno warbixinteena ama muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay magaalada boordley maleeshiyaad iyo maricalas ka tirsan isla argagixisada maleeshiyaadka ayaa ku soo bandhigay halkaas maleeshiyaad bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan runtii halkani waa boordley waad wada garanaysaan waa meeshii intay argagixisadu ay wax ku dileen ay ka carari jireen kadib ciidamada xaqudurka jamaahiirtu intay tagaan ay gubi jireen ugu dambeen iyaga ayaa hadda ku sugan maantase waxay ku soo bandhigeen maleeshiyaad iyo marya calas hase ahaatee waxay sheegeen inay ku biiri doonaan marya calasta ay maamulka maleeshiyaadku ay ururinayaan halka dhinacna ay ka sheegeen inaysan iyagu aysan weerar ahayn laakiinse waxaa ku cad haddaysan weerar ahayn maxay soo dooneen oo halkan loogu soo aruuriyey weliba iyagoo sheegay inay u sii gudbi doonaan haddii loo baahdo ciidamada kale ee ku sugan buuqdharkayn iyo xaggaas isku soo wada duuduub maleeshiyaadku meel kasta marya calas iyo haraadigii ka haray ciidamadii ay ugu magacaabi jireen qaranka ayay ku soo aruurinayaan dhaqdhaqaaq fara badan ayay dhinac kasta ayay ka wadaan halkani waa boordley iyo sanaag waa dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ay ka wadaan halkan haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka subscribena soo dheh lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tanintu inu ka kulmi doono fi amaanillah.